wasiirka waxbarashada ee tacliinta sare ee Soomaaliland ayaa ku dhawaaqay natiijooyinka imtixaanaadka dugsiga sare iyo sidoo kalena dugsiyada fasalada 8aad ee dugsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Warkaa waxa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Farax oo maade. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada 8aad ee dugsiyada dhexe iyo fasalada 4aad ee dugsiyada sare. Shir jiraayid oo ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo gudiga imtixaanaadka qaranku ay si wada jir ah u qabteen xafiiska imtixaanaadka shahaadiga ee magaalada Hargeysa xaruntiisa uu ku leeyahay ayay ku shaaciyeen natiijada gabi ahaanba ardaydii sanadkan ka baxday fasalada 8aad iyo kuwa 4aad ee dugsiyada sare ee Soomaaliland ku yaala. Mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland iyo gudiga imtixaanaadka ayaa sheegay in sanadkan fasalada 8aad ee dugsiyada 8aad imtixaanka u fariisteen 13,266 arday, kuwaasi oo intooda badani gudbeen, halka fasalada 4aad ee dugsiyada sarena ay u fariisteen 7,799 arday oo maanta natiijadii ay keeneen la wada shaaciyay. Waxaana halkaasi lagaga dhawaaqay 10 arday ee ugu sarreeya dugsiyada 8aad iyo 10 arday ee ugu sarreeya dugsiyada 4aad ee dugsiyada sare. Gudoomiyaha gudiga imtixaanaadka Soomaaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa halkaasi kaga dhawaaqay 10kii grade 8ka 10kii arday ugu sarreeya dalka oo dhan iyo grade 8ka waa caadi maan ha 10kii oo country wide isku darkoo dhan. Ardayga koowaad waxa weey Maxamuud Xuseen Warsame Yuusuf Ilays New Hargeysa Maroodi Jeex 1,788 Ilays New Hargeysa macnaha waa iskuulkan dhexe ha number 2 Axmed Ibraahim Maxamed Muuse waa Sheikh Bashir inta Sheikh Bashir kan dahab shiil agtiisa ah Sheikh Bashir Hargeysa waa ka dugsiga dhexe ee Sheikh Bashir Maroodi Jeex 1,800 waardiga labaad inan number 3 waa inan Rooda Xasan Shaqale Cismaan Irshaad branch 1 Maroodi Jeex 1,907 mana dhowr branch mid iskuulkaas leeyahay waa branch 1 kiisa inantaas ka mid tahay. Okay, in number 4 waa inan Nasra Cali Maxamed Cabdiraxmaan waa Daalo waa iskuul Braafilan meel ku yaala ma aqaan laakiin waa Maroodi Jeex 1,777 ha waa Daalo anuu xag ay ciirgaaban ku ogaan jiray laakiin waa iskuul Braafilan ha exactly ha anagu halkan baan ku kulanahay waa yahay number waxa inan kala la gashay number 4 ka inay Sukhra tahay inay Shukri tahay kala garama. Okay, Sukhra Cabdillaahi Nuur Ismaaciil waa Ilays iyaduna Ilays oo iyaduna New Hargeysa waa kii hore. Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.